wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, haddana ah xoghayaha fulinta urur goboleedka Igad, ayaa soo gaaray Muqdisho. Wuxuu la kulmi doonaa madax sare oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan, iyadoo ay taagan tahay ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel xun maraysa. Xoghayaha fulinta urur goboleedka Igad, Wogne, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay cirka isku sii shareertay xaaladda gobolka. Waxaa soo dhaweeyay mas-uuliyiin sare oo dowladda ah oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Faqi. Wogne ayaa kulan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya oo ku jiro madaxweyne Xasan, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Faqi. Waa markii ugu horreysay gabyaahu booqasho ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii ay soo ifbaxday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wogne wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya xilligii abiy. Waa nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo uu abiy ka soo jeedo. Sidoo kale wuxuu madax ka soo noqday wasaaradda gaadiidka Itoobiya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016. Imaanshaha xoghayaha fulinta urur goboleedka Igad ayaa imaanaysa iyadoo ay taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ee badda, taasoo cirka isku sii shareereysay.